ولدى صوماليا يا ديدين لدى هادي اي توبي اي لاي كنا قرن سايس افكارات كي بابا مرايكن كايا شا كاكا قرشاها مستقبل كاي مرينكا قزا دجالكا كدب كارسانا وحالا غدا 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 مشروع بيها كولانتي ونعكسان دا وضيال اي نكوه رينو واركا هابينيمو بريهو دنبي وحاسي كردي حيسا داو دا حيسا دالالكا صوماليا ايتوبيا كادي مركي اسافكار لنا عبادا اي ودا غلين مدح دا ايتوبيا اي وليبا صوماليا صوماليا اي اي ميكا شيغي ساين اي او غلين اي ان لا ودا هادل سيو ايتوبيا إلا اي انتا اي كان نقونا ايسا اسافكار اتكاسي واتان حسن محمد وارما هاسي انو ايسا dawladda federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in la dhaxdhaxaadiyo ayada iyo Itoobiya in la Addis Ababa ay ka laabato isafgaradka ay la gashay maamulka Soomaaliland xiisada labada dal ayaa cirka gashay kadib markii dalka aan badal lahayn ee Itoobiya oo isafgarad la galay Soomaaliland koodii Janaayo kaas oo siinaya marin badeed ta bedelkeeda Soomaaliland oo si iskeed ah madax banaani ugu dhawaaqday 1991 ayaa sheegtay in Itoobiya ay sii doonto aqoonsi rasmi ah tani ma aysan xaqiijin Addis Ababa ma jirta dhexdhexaadin hadii aysan Itoobiya ka laaban isafgaradka sharci darada ahaa oo aysan dib u xaqiijin madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo la soo dhigay baraha bulshada labada dal ayaa waxa ka dhaxeeya taariikh xiriir oo jah wareersan waxana qarnigii 20aad dhexmaray laba dagaal Soomaaliland ayaa qamistii sheegtay in dawladda federaalka Soomaaliya ay si ula kac ah uga baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Soomaaliland oo ay ku jiraan arrimaha amaanka iyo marinada hawada bayaanka Soomaaliland ayaa yimid kadib markii hay'adda dowlista rayidka Soomaaliya ay sheegtay in arbacadii cilisay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo ku socotay Hargeysa hay'adda dowlista ayaa sidoo kale qamistii sheegtay in ay hawada Soomaaliya soo gashay u diiday diyaarad xamuul ah oo ka timid magaalada Sharjah ee dalka Imaaraadka Carabta taasi oo ku socotay Hargeysa Xafsa Maxamed Shakal TV Nairobi gudiga qareenada dalka Kenya ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aankii maxkamadda sare looga mamnuucay garyaqaan Axmed Nasir Sakari Abdullahi ayaa soo sheegay maxkamadda ugu sareysa ee dalka Kenya ee Supreme Court ayaa garyaqaan sare Axmed Nasir Abdullahi ka mamnuucday maxkamadaasi waxay sidoo kale hay'adiisa sharciga ee Axmed Nasir loo fahmiyo wakiilada halkaasi ku matalo ay ka mamnuucday inay ka soo hormuuqdaan maxkamadda sare qoraal ay si wadajir ah u soo saaray todobaadka garsoore ee maxkamadda ugu sareysa ee dalka Kenya ee Supreme Court ayay ku sheegeen in garyaqaan sare Axmed Nasir Abdullahi uu si joogto ah warbaahinta iyo barihiisa bulshada ku dhalaacayn jiray maxkamadda sare iyo garsoorayaasheeda garsoorayaasha ayaa intaas ku daray in garyaqaanka uu soo bandhigi jiray hadallo sumcad dil oo ka dhana maxkamadda sare garyaqaanka ayaa marar badan maxkamadda sare ku eedeeyay falal musuqmaasuqa asaate garyaqaan sare Axmed Nasir Abdullahi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku gacan seeray go'aanka maxkamadda sare waxa uu go'aanka maxkamaddu ku tilmaamay calaamad sharafeed ama bilad sharafeed hase yeeshee madaxa ururka qareenada dalka Kenya LSK Eric Tehuri ayaa dhaliilay go'aanka maxkamadda sare ee dalka Kenya ee ka dhanka ah garyaqaan sare Axmed Nasir Abdullahi maxkamadda sare ee dalka ayaa garyaqaanka ka mamnuucday inuu maxkamadda Supreme Court daawad u gudbiyo ama uu macaamilkiisa ku matalo Eric Tehuri ayaa go'aanka maxkamadda sare ku tilmaamay mad sharci darro ah bayaan uu soo saaray madaxa LSK ayuu ku cadeeyay in maxkamadda sare aysan awood sharci u lahayn in go'aankaasi soo saarto madaxa qareenada dalka Kenya LSK Eric Tehuri ayaa intaas ku daray in go'aanka maxkamadda sare uu jiibinayo mabda'a xaq ee garyaqaanka waxa uu carabku ku adkayay in ururka LSK uu maxkamaddu gudbin doono codsi uu ku doonayo inay ka laabtaan go'aankaasi garyaqaan sare Axmed Nasir Abdullahi ayaa xubinka ururka qareenada dalka Kenya oo marka la soo gaabiyo loo yaqaan LSK garyaqaanka ayaa marar badan maxkamadda sare ku eedeeyay falal musuqmaasuq ah tani ayaa ku soo aadiso xilli ku xigeenka madaxweynaha dalka Kenya Rigathi Gachagua uu sheegay inuu ka laabtay go'aankiisa ahaa inuu shalay dacwad ka gudbiyo garsoore Esther Maina ahadi
ayuu sheegay inuu qamista dacwadan horgeyn doono gudiga adeega waaxda cadaalada dalka Kenya oo marka la soo gaabiyo loo yaqaan JSC asaate bayaan soo saaray ayuu ku sheegay inuu san qorshihiisa ka dhabeyn isagoo fursad siinayo wada hadalada ay yeelanayaan madaxweynaha dalka Kenya mudane William Ruto iyo madaxa waaxda garsoorka dalka Kenya garsoore Mathe Koome Rigathi Gachagua ku xigeenka madaxweynaha dalka Kenya ayaa xakiinka ku eedeeyay musuqmaasuq baasan wuxuuna maalmo ka hor sheegay inuu doonayo in xafiiska ay banayso sanadka markuu ahaa 2022kii ayay ahayd markay garsoore Esther Maina ay siyaasiyan ku amartay inuu soo wareejiyo lacag dhan 202 milyan oo shilinka dalka Kenya oo san Rigathi Gachagua cadeyn siduu ku helay waxa uu ku xigeenka madaxweynaha Rigathi Gachagua hoosta ka xariiqay in xilligaasi aan la siin fursad uu isaga difaaca dacwadii musuqmaasuq ahayd ee wajahayay ee markii dambe maxkamadda laga saaray. Zakariya Abdullahi Taxaw, Shakal TV. Qorshaha Mareykanka ee dagaalka Gaza kadib markuu dagaalkaasi dhammaaday waxaa ku jira qodob ay ka mid yihiin caadiyeynta cilaaqaadka Israa'iil iyo Saudi Arabia, dowlad ay yeelato Falastiin iyo weliba damaanad qaadka amniga ee dhanka Israa'iil. Sidaasi dhowaan waxaa sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jack Sullivan oo isagu xarunta dhaqaalaha adduunka Davos halkaasi ka hadlay. Taliyaha amniga ee aqalka Jack Sullivan ayaa dhowaan ka sheegay madasha dhaqaalaha adduunka in istaraatiijiyadda maamulka Biden ee qasa dagaalka kadib ay tahay caadiyeynta cilaaqaadka boqortooyada Saudi Arabia iyo Israa'iil si loogu gogol xaadho dhisidda dowlad Falastiin leedahay. Maamulka Biden ayaa rajaynaya inuu isticmaalo heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Saudi Arabia dagaalka Gaza kadib. Marka loo eego istaraatiijiyadda Mareykanka, Netanyahu wuxuu ugu dambeyntii go'aan ka gaari doonaa nooca dharbaaxada siyaasadeed ee uu la kulmi doono gudaha dalkiisa si loo gaadho heshiis taariikhi ah. Sullivan ayaa soo bandhigay 4 mabaadi'da Mareykanka ee ku saabsan dejinta siyaasadda maalinta ka dambeysa dagaalka, wuxuuna yidhi: To think about what a future can and should look like after the conflict. Waxaynu ka fikireynaa sidoo mustaqbalku noqon doono markuu dagaalku dhamaado. A future where Gaza is never again used as a platform for terror. Mustaqbalka Gaza mar dambe looma adeegsan doono hoy argagixiso. A future where Israelis and Arabs can live in peace, Palestinians have a state of their own, and Israel's security is assured. Mustaqbalku waa in Carabta iyo Israa'il nabad ku wada noolaadaan. Falastiinno ay yeelato dowlad ay xukunto iyo in la hubiyo nabadgelyada Israa'iil. Waxaa xusid mudan in xukuumadda Netanyahu ay ku jiraan wadaniyiin xaq jira oo ka soo horjeeda xataa hindisayaasha yaryar ee ku wajahan Falastiiniinta. Biden wuxuu aad uga niyad-jabsan yahay siyaasadda xukuumadda Israa'iil ee hoggaamiyo Netanyahu. Xulafada Mareykanka Galbeedka iyo Bariga Dhexe ayaa siisa soo taraysa u kordhinaya su'aalaha ku saabsan sida uu Mareykanka u maareeyay xasaradahan. Magaalada Garissa maanta waxaa laga daahfuray mashruuc biyo gelin ah oo la filayo inuu wax ka taro baahiyaha dhinaca biyaha ee deegaanadaasi. Warbixin gaar ah ayaan idinka haynaa. Mashruuca biyaha dhulka hoostiisa laga soo saaro oo ujeedadiisu tahay kordhinta helitaanka iyo maaraynta joogtada ee xuduudaha Geeska Afrika si loo yareeyo colaadaha ku saleysan biyaha iyo daaqa ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garissa. Barnaamijkan oo uu maalgeliyay Bangiga Adduunka ayaa ujeedadu tahay in la wanaajiyo helitaanka iyo maaraynta biyaha dhulka hoostiisa ee gobollada kuleelaha ee ASALS oo ay ka faa'iideysanayaan ku dhawaad 1.5 milyan oo qof. Kulanka maanta ayaa ku saabsanaa aqoon isweydaarsi lagu falanqeynayo ujeedooyinka barnaamijka, mashaariicda isku dhafan, iyo dadaalada isku dabaridka ay hoggaaminayso waaxda kheyraadka biyaha ee wasaaradda biyaha, fayadhowrka, iyo waraabka. Cabdi Cumar Cali oo ka socda hay'adda maamusha kaabayaasha biyaha ayaa sharaxaya ulajeedada kulanka maanta. U joognaa wadatashi inaan sameyno dadweynaha reer Garissa, aan la fariisano, waxaan bilaawnay implementation of project la dhaha the Horn Africa Groundwater Resilience Project oo sportagareynaysa World Bank. Project waa 6 sano, 1 sano waaba dhammaaday, hadda sanadka 2aad ku jirnaa. Projectkan waxay ku saabsan tahay groundwater, biyihii maaragtay hoos ah oo la dhaxa groundwater. Aan rabaa inaan enhance gareyno for sustainable enhancement of groundwater within Nedi counties.
ثلاث كاونتيز حواي شن كاونتي واي وغارسا وجير مانديرا مرسبت يو سامبورو مركان مهمدو حواي ground water area دان كودي و area أباره زايدة وبيانا ملها روبنا وكو يري هاي مركان ددوينا وحي كنوليهن ground water مركان program ولا جديدي سو حواي سي ground water معركة ريشاج لو لو إنكريز غرينكرا in a sustainable way مركان ددوينها أي كفا إذا سنكران مركان program هو بدن هاي قريبو institution of water أفر a program كان implement greenizer أنك water resources authority شغدان we regulate the management and use of water resources in the entire country مركان شغدان والا كلا قيب سدي water sector trust fund or water institution إذا بدي وحيس وحيجنا شغل كلا يسمين components كلا أنك components كان سمين وهاوي improvement se groundwater recharge la improve greenana shaqadana waxa la isla shaqeynaya dadweynaha dadweynaha meesha kolnol ala la shaqeynaya dadkii la dhaa water resource users association ruus maanta wada tashadid waxa way intay wax ka qabana tan ka bil markan waxa way dadweynaha already waxa la rawaa ina map aan isla fadhiisano aan la hagaajino inteen shaqadan ka qaban karna markan habki shaqad loo qaban lahay waxa way obvious hada ground hada ceel qodi rabto dhulka dadba iska leh dadweynaha iska leh dadweynaha waa in la tashto inteen ku qabana hadhowtee markii project la bilaabo ay imaadin khilaaf ay imaadin meeshaan ala iska leh bilow iska leh ay imaadin tii kalena sidii la ogyahay waxa way biyo la'aan dhib badan bay keentaa waxay keentaa dagaal waxay keentaa conflict biyaha iyo hada fiirso conflict human conflict waa isleeyin meelahi awaaraha oo biyo ku yirhiin aa meelaha u badan conflict because markii awaara ay jireen waa aragteen guuraha jira dadku meel weyn meel dheer laga soo guura biyaha la raadiyaa marka meeshii waa in dadka lala tashito dadkii markan projectka ayaga on gareeyaan ay qayb weyn ka qatan soomaanta afar bari waxaan joognaa Garissa wajirna waa laga qabanayaa mandera na maanta laga qabanay marsabeed iyo turkana maanta kudi wada tashiga waa ka socdaa wada tashi waxa way entry point waxa way dadweynahi waa in ay ogaado ay ka sheegan ayak markii la tashtay dhahan waxaan rabnaa tusheema dhadhab intaan ka qaban masajidadu waa goobaha ala lagu caabido sidoo kalena dadka laga faro wanaaga hadaba sheekh daaha oo kamid ah muadininta masaajid ku yaala magaalada Jigjiga ayaa isagu halkaasii ka adimayay muddo lagu qiyaasay 4 sano hadaba wariye Cabdi Xakiin Rijaal ayuu uga waramay xusuusta uu ku leeyahay masaajidku barakeeyay waxa garabkiiga jooga isla markaana masjid nur bartamaha magaalada Jigjiga ku yaala aan kula kulanay sheekh daaha yusuf oo ka mid ah culimada magaalada Jigjiga sheekh daaha muddo ku dhow 4 sanadood ayuu muadin ama imaam ka yahay masjidkan hadda aanu ku suganahay masjid nur sheekh daaha isagoo daahan jiray 15 sanadood ayuu bilaabay ka shaqeynta daacwada iyo faafinta diinteena macaan waxaana markii ugu horeysay muadin ama imaam ka noqday masjidkan oo ku yaala bartamaha magaalada Jigjiga loona yaqaano Masjid Nur kaas oo ilaa waqti haadirkan ka yahay muadin ama imaam waxaana ii sheegay intii aanu sheekaysanaynay in ay haatan u buuxsantay muddo 4 sanadood oo uu ku jiro hawshan muadinimo isla markaana uu si toos ah uga aadaamo Masjid Nur oo ku yaala bartamaha magaalada Jigjiga sidoo kale waxa uu intaasii ugu daray in uu ku faraxsan yahay ka shaqeynta daacwada iyo faafinta diinteena suuban ana muadin qiima 4 sano meeshan aan ka joogaa waan gartay 4 sano yaad muadin ka jira ama muadin kaan meeshan waan gartay alxamdulillaah rabbil aalameen illa hadda baka asaaska masajid kan 3 jeer baa la dumiyay 3 jeer baka hore waa yaro masajid waa yar masajid markii dabade kan waa la dubiyay
جنگدی ولو سوساره جنگد مال کی سوساره ده بده کلابات مال دوبیه این وان دفاسو دکانه فاسو دکانه وسو دکانه مرکی ده بده کنه ولا فوجیه کسدحت کنه وان بلوم نه سلفیگی هوره تی حد می کسرات خلا دکانه این تی هوره اوردن و ددکی الحمدلله رب العالمین امه سومالی الهی له حاجیه گبی گیسا ولا سیدایه سلفیگی هوره اوردن این میسا گوریا سديت غوريكا وجهات كي هوري والا كوداري حاج غبا مركي ورلا كوداري حاج مركي لا كوداري دبدي نيكي اسكو هيغا انا وان كوداري ككلي انا وان كوداري سديت غوريكا حقي هوري والا كوداري والا فافايي فوق وان انت الا انت والا غارتي الحمد لله رب العالمين واتا دا ادان امك كوجرا امك يو برغينا بيشان دعودي كبلابه الا حد حدان اسكو حسوسو وفرحدي واوين dadk islam islam ku odan bala farxaya farxadi waa weyn markii anaga isku arkaan war war haaj wa taho adiga allah umiga allah dheereeyo daacwada sidan uu noowad karubo sheegaya dadkii odan markii soo galaan masajid markii soo galaan waxa wal kitaabki iyo quraanka waxa soo dhaweenaya ana shan iyo toban baan bilaabay allah shan iyo toban jir baan bilaabay masha Allah oo imika waxaan ku jiraa lixdan iyo saddex baan joogaa imika ana masajid mooya wixii kale الدنيا دي وان فرانك كبه وان اسكو دايا الدنيا اخره وجه مركي اسكو تاغو وها سفي عن دي الفردوسي دتك اسلام كي مركي انغا ويرو او دمر خاتي انغا هن نقطان ان تنا بد الوشي اسكو يا الدنيا صح ايدوكو اد بان وايدون مدينه يا ايدوكو صح ايدوكو دين فا فاهيتي ميشن انغا تزويرتي يو وها ولا اسكو سارتين مطلبات سو سو نقطين ان ايدوكو دعادي بان دارا يو هبيت إذا كنت قدر يا صح إذا تفردوسي وانسكو أركينا حودي رسولك وانسكو أبينا آه أولادي يو أو يدي يو أبا حيدوكو جانا تفردوسي إذنكو الله الله كرعو أنا دو عادي إذنكو وان قبل الله بيا وكا بل كسرهم لا يعلمون عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أيلاه مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح مبشرات بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون مرك لغي ما دهوش مؤدي نمو ايه وشيخ داها مدد انتا لأك سوها يي كل يوكو ما ايكا كشاق انتا هوش مؤدي نمو او كل ياه ايه انتا او مسجد كسوغن يهي وحا او كشاق ياه نظيف انتا قدها مساجد كا يسدو كليه الال انتا ادي جيدا كل او دنبين شركة عبلا يا دافتا يا ساقي سامسان قيمين لسمي يي سند کی تگه لبادا کنی صدحی لباتن که مرکل لایگو شرکت دو گوه وین اگو وین اگسانانی راه ده سمیسا تکنو رچه دا یو ویلی با تلفون دا عصرگا شرکت دا آبالا یا کسر مرتای شرکت دا سمسونگ مرکل لگا قیمه یا شرکت دا ها سمیه تلفون دا اگو فیعانی ادون که سند کی لبادا کنی صدحی لباتن کی ایفون وحو نقضی تلفون که اگیب که بدن سند کی تگهی وانا مرکی اگو هرهیسه شرکت دا اگو وین کوریا دا کفرید ایلو میسو کالی تا کوباد تانی یا لبادی کنی یا تبانکی ایب که ایفون وحو کردیگن یا هیشن میلاد میل سوقی دا ادون که ایید آو کدواد لبا بقل یا شن یا سادن میلین لسو دوفی سند کی هره مرکا لگا ایگو قیاسه ها شرکت دا علم بارست ای دی سی شرکت دا سامسونگ او شیحنه دید آی ها سبکشای کالین تا لباد ایید آو که ریسی شرکت دا شینه ها ای شومی بیشه اکتوبر ای لبادی کنی یا لبی waxay ku dhawaaqday inay faa'iidadeeda shaqeeyay rubuci saddexaad oo hoos u dhacay 2.93% kadib markii uu si weyn dhaqaalaha adduunka u gaabiyay uguna cuslaaday alaabta elektaroonigga ee macaamiisha dakhliga kasoo galay qaybta aadka u muhiimsan ee Samsung ayaa hoos u dhacday shirkaddu waxay ku sheegtay hadal ay soo saartay iyadoo raacisa in baahida loo qabo badeecadaha isticmaalka ay weli tahay daciif faa'iidada muddadii u dhaxaysay July ilaa September ee sanadkii 2022 wuxuu hoos ugu dhacay $7 billion shirkadda Samsung Group ayaa shirkadda ugu weyn ee qoysleeyahay taasoo u badan ganacsiga Kuuriyada Koonfureed oo ah dhaqaalaha afraad ee Asia sida ay sheegtay wakaaladda AFP shirkadan ayaa lama huraan u ah xoogga dhaqaalaha Kuuriyada Koonfureed maadaama tirada guud ee iibkeedu u dhigmo شان ميلود و ميل وحصوصار كا قودي قراكا كوريا
حقاق داوضا يالا وربحين تاسا يا ودن بيسي قودا هان وركي حبيني وانتين دوبو كل مناسي تاسي يا نبات كليا.